Gudoomiye hore ee hay'adda shaqaalaha Somaliland Ahmed Haaji Ismaaciil Cadami oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo abaaraha dalka ka jira ayaa waxa uu xisaabta siyaasadda dalka u soo jeediyay in ay mowqif midaysan ka qaataan waqtiga ugu haboon ee doorashada dalka ay ka dhici lahayd. Waxa xusbi ee mucaaradku inay ku taliyeen in aanay habboonayn waqtiga doorashada dalka laga qabto duruufaha jira oo badan hawba darnaato abaarta dalka ka jirta. Xusbiga muxaafidka amba kulmiye gudoomiyahooda mowqifkiisu wuxuu ahaa in loo daayo go'aan inay ka gaadhaan komishinku, muu diidin oo kumuu diidin gees haddii laga eego labada xisbee kale oo mu odhan haqa la qabto, laakiin wuxuu loo daayo komishinka doorashooyinka. Laakiin iyagu way caddeeyeen mowqifkooda waxa ah inaanay dhici karin oonay habboonayn doorashadaas. Guddiga doorashooyinku mowqif cad oo la fahmi karo ismay taagin. Kaliya waxay ka warbixiyeen duruufaha jira, hase ahaatee afka waxay ka dhowreen inay yidhaahdaan doorasho ma qaban karayno amba dalka kama dhici karto ayay afka ka dhowreen laba sababood awgood. Waata hore e waxay is yidhaahdeen haddii tidhaahdaan doorasho dhici kari mayso, in loo arko iyagu inaanay diyaar ahayn oo iyaga wax badan qabyo ka yihiin, in loo arko ay ku sheegayaan duruufuhu inay adag yihiin, laakiin way ka gaabsadeen inay mowqif cad sheegaan oo yidhaahaan doorasho dhici mayso. Waa yahay xisbiyada qaranka, madaxweynaha iyo xukuumaddu labada aqal ee baarlamaanku markay go'aano siyaasi oo noocan oo kale gaadhayaan, amba baarlamaanku shuruuc samaynayo amba mooshino ansixinayo amba diidayo, marnaba qolabana ma tixgeliso rayul caamka dadweynaha, looma joojiyo xisbiyadu taageerayaashooda ma tixgeliyaan, xukuumaddu dadkii doortay ee mas-uulka ay u tahay ra'yi caamkooda ma tixgeliso, wakiiladu dadkii soo doortay iyo degaanadii dareenkooda ma tixgeliso. Marka go'aanadan doorashadoo kale ee maanta aynu ka hadlayno, marka laga hadlayo walugumad waxay ahayd in lagu darsado ra'yul caamka dadweynaha. Anoo ku hadlaya dadka ah la dhegaysan waayey waxay ka qabaan doorashadan, amba ra'yul caamka maanta dadka reer Somaliland ee ay kala goosteen duruufaha abaaraha, sixir bararka iyo biyo la-aantu, waxaan aaminsanahay amba loo badan yahay sinaba waqtigan aynu joogno amba waqtigii loogu soo tala galay ee March aakhirkeeda inay doorasho dhici karin. Geesta kalena waxa uu ka hadlay shaqada guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland oo uu soo jeediyey in ay doorasho xor iyo xalaala dadka ka qabtaan. Axmed Haaji Cadami oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi, xaaladda maanta dalka jirta waa xaalad aad u cakiran, abaara laga wada warhayo ayaa dalka jira, oon baa jira, sixir barar miyi iyo magaalaba lagu baktiyayaa jira. Madaxweyne, dadkaaga la hadal,
marxaladii laga aamusi jiray lama joogo. Maxamed Xuseen Jaamac, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.